gabadhii tiktoka ku kala kicin jirtay muuqaaladeeda qaawan ee aan asturnayn ee aan wanaagsanayn, balse maalmihii dambe ka baxday iskuna beddeshay gabar xijaaban oo qurxan oo aad loogu xumaaday talabadii ay qaaday. Maxay tahay sababta uu u sameeyey ninkan oo muuqaaladii gabadhaanay u dirtay horaantii inta ay ku guda jirtay falalka xun oo hadda bannaanka u soo dhigay muuqaaladaasi? Ninkaasi oo caan ka ah baraha bulshada, waxaan isoo gudbin doonaa muuqaaladaasi iyo sidoo kale ninka caanka ah ee adigu aad doonayso inaad ogaato. Balse fadlan laygino saar muuqaalkan, channelkani ku soo biiro subscribe inoo dhe kiinka abdinuur aad umaadsan tahay. Kuwin canab waa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, aad ayaa loo taageeraa, waxaase ku soo baxday qaab aad u xun oo wanaag loogama baran, walow nolosheeda isbeddel weyn ay ku samaysay. Markii muuqaalada ay soo dhigi jirtay baraha bulshadu, waxay ku bilowday muuqaalo qurxan inay soo dhigto shatir oo kale ah, balse markii dambe waxay toos u shaacisay in ay u kala kicinayso iskaabulada, sidaana waxay ku heshay tagaryaal aad u fara badan. Kama xishoon jirin inay soo dhigto muuqaal qaawan si walba uu ahaadaba u xumaantiisu wato, balse asbuucii lasoo dhaafay ayaa hanuunkii eebbe ku soo degay waxaasi oo dhan ayay iska dhaaftay. Waxayna qaadatay xijaab, waxayna qaadatay akhlaaq, waxayna yeelatay oo ay noqotay qof aad u wanaagsan. Intaasi oo wanaagga iyadoo samaysay ayaa haddana waxa ay yeelatay cadow aad u badan, kuwaasi oo ka soo horjeestay gabadhaanay isbeddeshay oo nolosheeda ka dhigtay mid iftiimaysa. Waxayna isku beddeshay nolol qurxan, dad badanna ay taageereen, walow ay aad u weysay taageerayaal fara badan, kuwaasi oo muuqaaladooda 100,000 ay ka rajirtay loof ahaan marka ay wax soo dhigto, balse markii ay noqotay qof diinta iyo waxyaabahaasi wanaagsan soo dhigta, waxay noqotay mid taageerayaal aad u badan weysa. Haddaba wiil barta Facebook-ga isticmaala oo caan ka ah ayaa waxa ay noqotay mid aaminta muuqaaladeeda ayay u diri jirtay, waxa uusan noqday mid qiyaamay isagoo xalayta soo dhigay muuqaalkaasi. Haddaba waa kuma wiilkaasi sawiradiisa ayo weliba muuqaal dhammaystir ayaan ku soo gudbin doonaa barnaamijkeena xiga, balse laga inoo saaro subscribe dhaho si aad ula socoto muuqaalka.